بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي هبون داود يالي الله هنتين بملك استوى الدنيا دي على ذي ذاك التوقتين كسو لوادا حلقات كلا وكمي دي برنامج كينا قران كي الصومالي ده وستة حناد وقد داوتان بيشا بركيسين رمضان شاشة مغالبة هي عود كبريق أفريكا وبيشا نير رمضان يلا بكون يلا بي لباتن ووافق سن كون أفر بغول صدح يا فرتن كي يجريق حلقات دا نوح نوكا غهل دي دورنا مراحل كوصو مري barashada tafsiirka quraanka kariimka ee deegaanada Soomaalida waxaan igu marti ah Sheikh Abdiwali Abdullahi Maxamed oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Burco ugu horeen Sheikh adigoo soo dhawaanaya bal waxaad soo koobtaa mabaad intaad xusuusan tahay isku xir guud aad ku sameysaa maraxilka soo maray barashada quraanka tafsiirka ee deegaanada Soomaalida Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa bihi nasta'iinu 'ala umri dunyaa wa diinihi sallallaahu 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi sallam ba'du haddii aad weydiisay barashadii intan soo gaarnay kulli culimada iga daweeyeen fara badan ba marka iqliimka iyo gobolka ku nool ama anigu aan daalib ahaa wax dhintay wax noolba kuwaas oo taariikh ahaan ama tarjumaan ahaan iga haboona hadda wixii anigu aan ogahay aan soo gaaray haddii aad ka waramo tafsiirka sida waayadii hore culimadu horey u daraaseen jireen xalaqaad baa lagu bartaa tafsiirka ilaa yoomina hada waana sabab uu badan yahay way dhacdaa marka jaamacadka iyo lagu daraasiyo laakiin siduu u badan yahay tafsiirku waa xalaqaad cilmiga xalaqaadka lagu qaato ayuu ka mid yahay kutubta kale ah intaan kasoo gaarnay kolay sheekhii aan mishaajkan waan ku soo gaaray boqol jirka ahaa iyo sabtiga sheekh Cusmaan Maxamed Xasan iyo sheekh Maxamed Cumar Cabdilaahi oo naxariisto qabriga Allah uu nuuro iyagii wixii aan taariikhda kasoo gaaray waxa jirtay waayada qaarkood culimadu inay akhri jireen bisha Ramadaan la akhri jiray sida caanka ku hal oo waliba jusaska hoose la akhri jiray sida aqrabiga aan ay akhri jireen jus cama marxalada soo maray bay ahayd saa la sheegay marxalada uu ka gudbo yaanu badnaan saa la sheegay daraasa ahaanba loo qaadan jiray waxaana culimadii hore inta badan ilaa laana aanay ka marnayn ay xoog saari jireen isasaarka xagga alfaad ama tarkiibka ma labqada waxa loo yaqaano way jirtay taasu marxaladaasu marxalad ayaa jirtay aan yaani badnaan marka culimada qaar ay sameen jireen oo ah si degdeg ah tafsiirka in loo barto oo lagu qaato ama hal maqar ha noqoto ama ha noqoto laba maqar oo lix bilood ah marxaladda uu soo maray wali waana la sameeyaa marxaladda markii uu kasoo gudbay waxa dhacday kulli dabyaaqadeedii baan ugaan soo gaadhay dhowrii sideetanaadkii cidii horreeyay kulli aan ugaan tafsiir ahaan ka maqlay sheekh Maxamed Xasan Ibraahim buu ahaa Sultan Maxamed Xasan Allahu naxariisto isaga iyo wixii culimada dhimatay adigu taqriiban ilaa afar iyo sideetan ka mashan iyo sideetan kii masaajika qulun baan ugu yar ilaa xad aad u yar ayaa tafsiirka horreeyay ugaan ka maqlay marxaladda wadadadu waxay ictimaadi jireen wadadadii hore ay kaga duwanay wadadadii hore markaa jalaaleynka iyo shuruuxdiisa oo ah muxuu ahaa ama saawiga ha ahaato ama futuxaadka ha ahaato ayay ictimaadi jireen marxaladda dhowrii sideetanaadkii saan inugu maqaalada ama aan dabyaaqadeediba soo gaadhnay waxay u gudbeen marxalad ah inay xagga siirada ay qaabka tafsiirka u dhigaan iyaga siirada ictimaadaya kutubta tafaasiirta ictimaadi jireen waxaa ka mid ah kitaab aad u fiican oo ninkii mufasirka ahaa uu qoray ahaa Maxamed Cali Saabuuni Asafata Tafaasiir ayaa aad saxwa islaamiya wadadadii markaa ay ictimaadi jireen imika waa wax filaya inuu ka gudboo dee qaab waasica in xaaliyan markaa ay culimadu ay u dhigaan oo kutub badan dee markaa kutubta mar mutawafra ay noqotay ay u akhriyaan inahaas horta waa inaha marka aan ognahay marxal ahaan culimada hore tafsiirka akhri jirteen oo kulli waxa ka koowahaa sa taariikh ahaan waliba culimada aan ka maqlay sheekh Maxamuud iyo sheekh Cusmaan iyo raggii ugu horreeyay
شغال جوهر وتهي يعني شيخ انت امرك لغا يمادو حد برشده قران الكريم كا قاب نوعيه هي وبدنت هي مقاب اكاديميكا او جامعاتها لو دغتا مس وا قاب كا سياس شيكتي حلقات كا كل انسان مركي هره بعض الكا كو دري جامعاتها وا لو قاتايو ولو ودنكينا تخصص اهان ugu yari laakiin inta jaamacadaha dibadda takhasus ahaan waa lagu qaataa hadda inuu marka bilaabmo waa sura kala xaqliga xagga jaamacadaha ee sida ogaalkay laakiin sida loo qaato waa xalaqaad laakiin sida qaaribka ah xalaqaadkeenu waxay ku bineysiin maaha qaar mutaabaca leh dadku way soo fadhiistaan dabeedna way tagaan sida daraaddeed barashadiisu waxay u sii ayuusi aad ugu sii faafi weyday waxa weeye qaabka xalaqaadka lagu qaata imanka daciif ah waxaa dareemi kartaa imanka culimadeena imanka akhrida tafsiirka ee gudbisa ilaahay khayra sii allah inoo dhowro taqriiban qaarkood 40 sannadood iyo samtig bay akhriyay ama 40 sannadood waxa ku dhow qaarkood 30 sannadood dee waxa ka aflaxay ama dadka ka soo baxay way yaryihiin way yaryihiin inagoo odhan karta taas caqabaad baa sabab u ahayd ama ha ahaato ardayda waqtigaa tafsiirka ka baraneysay ama ilaa xaaliyan oo xagga tafsiirka sida loo ogsay waa baahidiisu aada bay u badanta culumta ama cilmiga de isaga aasaas u ah islaamka kolka baahidiisu iyadoo ay badan tahay marka uu baahiyo cilmi fara badan qofka marka tafsiirka akhriya haday tahay qawaacid luqad carabiga inuu noqdo qofka mufassirka mutamakkin uu ku noqdo daciif bay ku ahayd waqtiga hore waxa kaloo sabab ahaa oo la oran karaa way ugu xambaari waayeen cilmiga isna usul fiqiga barashadiisuna dacfi baa ku jiray imika laakiin waa aad baa loo bartaa qawaacidka marka kale ku saabsan marka ama sinaacada xadiiska ahaado waxaa la laf dhabar buluubo si aa dadka waliba inagu yar oo qur-aanka marka tafsiirkiisa ugu haboon in sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga fasiro taasna way yartay adugu waxaan odhan karnaa caqabaadka ay u faafi waayo tafsiirku de meel walba looga akhri waayo ilaa yoomina haada culammadii taqriiban akhriyay 40 sannadood ay uli u akhriyeen usoo fadhiyaan ilaahay khayra siiye waynu ducayna mar walba waynu mudan yihiin waxa weeye dadka horta muddadu soconayo ayaa dheer xaaladka qaarkood qaar waxay ku qaataa 3 sannadood qaar 2 sannadood bay ku qaataa qaar sannad iyo badh bay ku qaataa sida aqlabiga aana sannad iyo badh ayuu noqdaa markuu iska tartiib muratalka yahay taa markaa dadku sabirka ku liita taasuna waa sababta koobaad ee la odhan karo marka ama cawaaqibta horta kale odhan karo kuyowgaani soo tilmaamna xagga culumtuna sabab bay u yihiin waxa la ogsoon yahay markuu qofku u dhisay sheygii uu fahansan yahay inuu ku mamanaado oo aada xiisaha uu qabo iyo hirowga uu qabo iyo ishtiyaaqa uu badaa oo ayaad fara badan lahayd marka waxaan ku tali lahayn waa ka tala ahaan ama dacwad ahaan dadka tafsiirka baranaya waa inuu horta barka hore sabir ay ku dadaalaan barabaadka waa inuu culumtan kale ee asaasiga ay aada uga dhisan yihiin ilaa xad weyn ka dhisiyeen weliba qawaacid luqad carabi weyn ku noqda qofka tafsiirka baranaya mutamakin usul fiqigu isna arax buu yahay waxa kaloo arax u ah inuu qofku sunnada axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu aada u daraasiyo waa daruuri waana markaa waxa ugu muhiimsan marka qur-aanka lagu fasiray ka koob yahay dad badan ayaa sheekh sheega in allahumma istaan luqadda quraanku ku qoran yahay ay tahay luqad xeel dheer maadaama marka tafsiirka la baranayna luqad kale loo sii bedelayo soomaaligiya caqabada nooc ma ayaad kala kulantaan sidee ay ardayga iyo sheekha markaasi tafsiirka dhigay isku jaan qaadan kolay baka anuu macaahidana waan ka dhigaa meelaha macaahida sharciga bisaajkana waa ka akhriyaa waxyaalahan dareema waxaa ka mid ah in luqada imika aanu luqadan ku xambaaray markii hore iyo luqada imika lagu gudbinaya inay dadka aan hor fadhiyo inay kala tagsiyiin xaaladka qaar runta anigu waan dareemayaa
kalaaqadii hadda cidii la dareemta kama warhayo. Wadadadii hore erebixintu waxay ku ahaayeen waxaan caadi ahayn, dadaal fara badanna way ku bixin jireen. Dad markaa luqado iyo adabka iyo sugaanto nool la way de way la jaan qaadeen. Bale waxaabaa la yidhaha qaarkood ay dhahaan waxay ahayn dadka masaajirta luqada, waa soomaaliyeed ay ahaayeen dadka laga barto. Marka xaaladka qaar de anagu wixii aanu ku xambaarnay matan oo kale tafsiirka sidii aanu culimada kaga xambaarnay, markaan gudbeynayna waxaan arkaynaa ardaygii oo dhegta ay jaan noqonayso odhanaya ereygan muxuu, isagoo marka ay ku taagan tahay. Xaaladka qaar marka waxay geysiisaa inaan fufuro markaa luqad oo fahmi karo oo cusub aan ugu sheegno. Masalan marka haddii aan misraato tusaale ahaan ka bixiyo kelimaadka cajiibka ee sheekhayga aan kala kulmay sheekh badama tafsiirka qaatay Sheekh Cusmaan Ibraahim Faarax, Allah u naxariisto u geeriyooda sheekhaasi, ereyadu fasiri jiray waxaa ka mid ah meelo badan bay kusoo noqnoqotaa suuratu Naml oo kale, fahum yuzacuun, waa kuwa laysu hormajoojinayo bu odhan jiray. Hormajoojintaasuna waxay u baahanaysaa furfur fara badan, waa xoolaha la horaya, barbaqeybaa xoolaha la sii daaya, barbaqeyb ayaa ceelka lagu sii daayaa marka ama darka laga waraabinayo. Marka xashriga maalinta qiyaama, marka aayadda saasay tilmaamaysaa, waa laysu hormajoojinaya. Marka horba joojintaas waxay keenaysaa muxuu ahaa in ereyada markaa la furfuray noqonaysa. Waxaa kaloo ka mid a fi suuratu Daha oo kale, falaa tasbacu ilaa hamsan, maqli maayo oo ka maqli maysid marka yurahiray ilaa hamsan. Hamsiguna waxa weeye codka xanshashaqu ku jiro. Isagu wuxuu intii shiikaas hamashkeelayn. Markaa kolil luqadaasna dee dadku culimmada hore laga xambaaray way ku adag tahay, way sababi kartaa. Sideedaba haddaynu istidraad ahaan ugu sii darro, aynu faahfaahin ku sii darro, waxay yidhahaan maraaxil bay luqadu bartaa ama jabiic luqaad oo dhan saddex marxalood bay maraan bareen oo ibni aadamku maro. Ibni aadamku wuu dhashaa, waanu gaboobaa, waanu dhintaa. Saddexdaa marxalood bay luqaduna martaa. Waxaad dareemi kartaa waa beriyaba markaa inaad dhalinyarada markaad dhex gasho inay luqad kelimaad cusub isu dhiibayaan ay ku hadlayaan. Kelimaadka qaarkood waxaad dareemaysaa sidaa imika aan sheegayno, iyana markaa dadka dalabada ku adkaanayso inay gaboobayaan oo meesha ay ka baxayaan. Kelimaadka qaarna waabay dhimanayaanba. Markaa taasuna waa waxyaalaha qeybta ka ah. Marka kolley waxa muhiim ah qofka tafsiirka weliba gudbinaya ama markaa qofka mudariska ama qofka markaa dad lecture jeedinaya waa inuu luqada ka noqdaa qani oo aada ugu dadaala. Waxyaalaha cajaayibka waxaa ka mid ah xataa culimmada Soomaaliyeed xagga ere bixinta way ku kala duwan yihiin. Waxaa dhici kartaa tafsiir waxa halkan inaga istaa erey ahaan marka la adeegsanayo xaggeena maciib ku ah ayaa meelo kale aan maciib ku ahayn, imaka aanan jeclayn carabka ku dhufto oo kelimaadka qaarkood ah. Intaa marka laga yimaado sideedoo anagu kaaga mahad celina waqtiga, ma jiraa ereyaad isleedahay fahamkooda ayaa kagan isla markaasina wax loo baahan yahay ere bixin guud oo deegaanada Soomaalida ka wada hirgasha si la isla jaanqaado oo barashada tafsiirkuna ay u noqoto mid fudud? Ilaa xad way badantay, tafsiirkana waa ku badantayba. Taasuna wadaadada hore way dadaali jireen oo weliba raggan dambeer de ragga hore maysoo wada gaarin. Marka inta badan wadaadada markaad dhegeysato waxay u badan yihiin tafsiirkoodu inay kelimaad carabiya ay xataa culimmada hore qaar baa xataa lahaa oo markay soo wadaan marka fiiga fiigiisa odhan jiray oo dhici jirtay oo de fiida waa wax sheeg daakhilka ama darfiyada wax faa'iideynaya waa fiiga fiigiisa odhan jiray. Marka iyaga laftoodu way ku jirtay, laakiin way ku badnayd, way lahaayeen, laakiin hadday sii badan yihiin. Bale waxaa laga yaabaa xaaladka qaar isagoo ninka tafsiir akhriya inuu luqal carabiya inuu ka baxo hadduu doono luqad kale, inuu ingiriisi kelimaad ingiriisi adeegsado ama talyaani adeegsado, oo taa lafteedu deegaanadu ay ka qeyb qaadanayan ama gumaystayaasha ka qeyb qaadanayan. Taasuna kale waxay u baahan tahay inuu ku dadaalo qofku mar hadduu erey bixinayo dadkii wax u fasirayo inuu u raadiyo
af soomaali. Waxaana taana intaana sii gudbin caqabad waxaa sabab ah sideedaba tafsiirka tarjama xarfiya waa adagtan in xaraf xarf lah loo fasiro ta sababaysaana waa taa laakiin hadduu tafsiir macno ijmaaliyo guud u saaro inuu ka fakadaa suuragal laakiin hadduu shiraha ku dadaal tarjama xarfiya waa taa uu sababi karta inay markaa tacqiid ku keento. Waa tahay sheekh, waxaad sheegtay in geyga Soomaalida iyo deegaanadiisa kala duwan aanay fududayn in si isku mid a tafsiirka iyo barashada qur-aanka tafsiirka ay u bartaan maadaama lahjadaha ay ku kala duwan yihiin, isla markaasina luqado shisheeye oo qalaad qaar walba ay si afkooda ula dhaqan galeen amaba ula falgaleen. Sidee ayaa ugu fudud baad isleedahay aragti ahaan inay isula jaanqaadi karayaan barashada tafsiirka ee guud ahaan deegaanada Soomaalida? Wallaahi horta taaso waxaa dareemi kartaa dadku imaka in dee isuma furfurna walow culimmadu ay sufuri yihiin. Taasi dee waxay u baahan tahay dee waqti muxuu ahaa baadhis lagu sameeyo oo cilmi baadhis lagu loo saaro cidoo qof dee keligii meel ka dadaalaa dee taasu taa kumaan darin, laakiin waxay u baahan tahay dee isaga imaatin iyo taas ay u baahan tahay. Wataay sheekh, waxaan ku sii saqaynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenan balse inta aan ka bixin ugu dambeyn, maxay yihiin talooyinka aad la wadaagiso macalimiinta dhiga tafsiirka iyo culimmada ku fogan inay dadka baraan tafsiirka qur-aanka kariimka si uu u noqdo barashada tafsiirku mid jaanqaada oo marxaladu maanta taagan yahay mid ka sareysa higsida? Kole aniga sida markii horeba sheegay waa adigu dadaal arday unbaan u badnaaye, laakiin ragga iga khibradda badan baa arrintaasi taaban doona insha allahu 40 sannadood soo wadi taasato waa taawaan odhanayaa. Laakiin aniga muuqaal ahaan waxay ila tahay waxa horta kow waxa ka kow ah horan aan u sheegay sabir badan waa in la helaa oo waa daruuri. Waxaa kaloo odhan lahaa ragga markaa wadaadada aanu ku jirnay tafsiirka akhriya iyaga laftoodu inay soo urrintiisa ay ku dadaalaan, sida weliba culimmada hore ay sameyn jireen tarkiibka iyo alfaada in ardayga lasu saaro haddii carabiyadii uu ka dhisay isan soo sheegay ama funuunta kale hadduu ka dhisay isaga kitaabkii gudagariyo daalacanayo. Waxaa kaloo muhiim ah ninka tafsiirka akhriya meelaha qaarkood xagga caqiida ahaan wixii khalal keenayo inuu saxa waa daruuri. Aday sifaadka tera ilaahay tahay inuu ilaaliyo waa daruuri. Waxaa kaloo muhiim ah in lagula dadaalo markaa dadka dalabada ah mutaabaca inay helaan oo sheekhu intuu tafsiirka akhriyo kutubta uu kasoo diyaariyey inuu masaadiirta celiyo waa daruuri. Aanan oran lahaa anugu masaadiirta inta badan waxaa dhacda wadadadu waxbay soo diyaarin inta masaadiirta celisa way yarta ardaygii qeyb bay ka noqosa haduu markaa masalada kitaabka caynkaasa kaka baara kolle waqti badanna wuu ku baxaa. Wadada laftoodu taqriiban adugu markay u liitaan ninka aan fudaysani 5 saac wuu diyaariya, 5 saac diyaarintiisoo ku qaadata. Marka waxaa odhan lahaa in sharaxa badanna laga yareeyo, alfaadana laysu saaro, macnahana loo koobo, kutubta iyo masaadiirta ugu muhiimsan aayadda markaa aanu tahay awaash soo horreysa in loo tilmaamo lagu irshaadiyo ardaygana sidiisa mar walba irshaadinta iyo lagula dadaalo markaa toojihiinta labaduba waa muhiim, labaduba waa muhiim. Weliba labadaba ninka isku xantoobsada isku jamciya ayaa miiqaan fiican weliba kasii gaari lahaa. Marka labadaba waan ku talinayaa weliba xalaqaadkan aada kusii talinaya isagu kusii muhiimsay maadaama ruux yahay ka maarmi maayo markaa meelaha amaakinta markaa masaajida iyo macaabida in lagu badiyo. Ka kalena laftiisa waan ku talinaya marka labaduba waa muhiim weeye. Udhexeeya udhexeeya sideedaba dee cilmiga dee nidaamiga ama jaamacaadka lagu bartaa dee waa cilmi muqtadafaad ahoo kitaabka sida halkan min bidaaya ilaa nihaaya xaggan inta laga bilaabo xaggaa looga baxayo maaha, baab walba waxbaa laga soo qaaday
marka waxa la hufay baa isaga la keenaya meesha marka baab walba wixii nuqbaa kan laakiin ninka tafsiirka bartaa runtii cilmi aan caadi ahayn ayuu helaya walaa masaajidka ku barta markii horeba xusna waa fandhiga fulunta ugu waasacsan ee asalka marka sharciga uu ah wax bada shay waliba uu soo gudagariya marka kolley waxaan bedaya ama horeysiinayaa inuu ku dadaalo marka hore ardaygu inuu masaajidada ka bilaabo markaa ka qaato mar labaadkana ka markaa jaamacaadka nidaamiga ah guud ahaan daawadeena intaasi waxaa noogu dhan xalqadeenani oo ka mid a barnaamijka taxanaha ee qur-aanka iyo soomaalida oo inoogu marti ahaa sheekh cabdiweli cabdilaahi maxamed waxaa barnaamijkan idiin soo jeedinaya anigoo khadir qowdhame waa bahda farsamada ee c b a t v idlahaanteena waxaanu kaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijyadee dambe wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh